غورين وان بوغادين يا وزيركا يا وزاره قرشينتا شرعي كان مهم كا و غولها هور كاني وحينو دمانتين با لقب سنة هاي إن كوب عدا قال سوء دعو لو باهاي هاي إن مالقشي دعو مالقشي هذانا وحاومي همسن مالقشي عالمي منو علو يقانو FDI Foreign Direct Investment و دنيدا علمدا ku tafasustay dhaqaalaha iyo horumarintu waxa ka dhex jirta discourse weyn ama dood weyn oo oranaysa horumar waara suuragal ma aha inuu dhaco iyadoo aan la helin foreign direct investment ama horumar caalami ah oo xitaa wadamada carabta shidaalka la soo baxay horumaray waxay ku horumareen maalgashi shisheeye markii hore maalgashiga shisheeye ayimi kadibna markaas ah khayraadkoodii dhulka ku duugnaa ba la soo saaray oo ay ka faa'iideysteen marka horta muhiimad weyn baa u leeyahay sharcigani oo waa sharcigii dardar gelin lahaa ama dhiiri gelin lahaa inuu foreign direct investment dhaco marka hay'adda la helo foreign direct investment marku dhaco arrimo badan baa ka dhalanaya laakiin laba arrimood oo muhiim ah baan jeclaan lahaa inaan tilmaamo midda koowaad waxa weeye shaqo-abuur waddankeena shaqo-la'aantu waxay gaarsiisan tahay 75% salaad u qiyaaso marka laastim weeye in waddankan shaqo-abuur la helo si dhalinyarada loo jideeyo loo jiheeyo waxaa la isku waafaqsan yahay in dhaqaalaha liita iyo shaqola-aantu ay keento fadqalalo iyo colaad oo waxaa la yidhaahdo security development nexus waa isku xidhan yihiin labadaas marka waa muhiim in waddankan maadaama imikana aynu rabno in waddanku ka baxo xaaladan aynu ku sugannahay ee amni darrada in dhalinyaradeenna shaqo loo abuuro si aanay uga faa'iidaysan dad dana gaara leh ama dadka colaadda ku naaxa iyo khawaarijta iyo wixii la mida arrinka kale ee ka dhalanaya waxa weeye in skills development uu dhaco ama knowledge transfer ayaa imanaya oo marka shaqo abuur uu yimaado ama marka maalgashi caalami yimaado dadkeenii waxay khibrad bay ka dhexlayaan halkaasoo waxay ka faa'iideysanayaan aqoonta iman doonta ee dibadda inooga iman doonta ee uu maalgashi uu keenayo dadkeenna ka faa'iideysanayo halkaa skills transfer baa dhacaya iyaduna waa muhiim weeye marka maalgashi dhici maayo iyadoo aan conducive environment ama xaalad abuuraysa maalgashi ilaa la helo mooyaane